haweeneyda la dhalatay hoggaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Yong-chang ayaa hoggaamiyeyaasha dalka Koonfurta Kuuriya ku eedaysay inay yihiin xaymin kadib markii ciidamada militariga waddankaasi Koonfurta Kuuriya ay dhalatay dhanka militariga ah la sameeyeen kuwa dalka Mareykanka. Hadalka gabadhani ayaa imanaya kadib markii maanta oo Salaasa ah ay dhalatay militari wada sameeyeen ciidamada labada waddan waa Koonfurta Kuuriya iyo Mareykanka ah iyadoo isku soo dhawaansho laga filayay jasiiradda Kuuriya kadib markii wadahadallo qoraal ah ay wada yeesheen madaxweynayaasha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in iyo midka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong-un. Waxay ahayd un bishii hore markii labada dal ay ku dhawaaqeen dib u soo celinta xiriirkii dhanka isgaarsiinta kaasi oo muddo badan go'na oo ay labada dalna ka wada shaqaynayaan dhanka horumarinta xiriirka, balse hadalka ka soo yeedhay gabadhani oo ah la taliye aad muhiim ugu ah walaalkeed Kim Jong-un waxay ku dhaliishay hoggaamiyeyaasha Koonfurta qabashada dhalatuska militari kaasi oo ay ku tilmaamtay inuu ahaa mid halis ah islamarkaana uu kala qayb galay Mareykanku. Waxaana ay sheegtay inay tahay dhaqan khiyaamo oo ay ku kiceen mas-uuliyiinta Koonfurta Kuuriya. Warbaahinta caalamka ayaa warkani kasoo xigatay wakaaladda wararka KCA ee magaalada Pyongyang. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasab.